إيس بيجا معارض كاي ودن ومالمي يقدم بيه ودي برنامج كلا أفر ودني وها برنامج خير يتاسو حس بوكو تاكل يدد كدن يرتاع أي واحد دي أخرشنا وكو كومليت دبات قيس وقارسيي كام كبرك عياش الأنجلو لو كتر سندقانا دا قبل كتقدر إيس لمركا سنة كتر عن دروفا دقي ليلة موسو قلن بوها مدى حسن مفلك حس بيجا معارض كاي ودني ووكيل كاي ديق دني حس بوكو قارسيي ديقان كاسي برك عياش الأنجلو لي أي واحد يقهرين تبا كور بحسي ديق داسي waxaan raashi soo gaarsiinay anagoo wadnaa mashruuc ila afar wadani maalintii labaad ayaa waxaanu nimid magaalada la yiraahdo Langaloolay ee ay yimaadeen ama sugan yihiin dad ku dhacday abaaruhu ee xoolii ka baxeen iyadoo halka ay iga muuqdaan dad aad u tabaleysan oo dhibaato ka muuqato ee la afar wadani dad gaar ah masiino ee marba dadkii baahan ee aanu arkayna inay dhibaateysan yihiin ama ay u baahan yihiin taakulo ayaan soo gaarsiinay mashruuca la afar wadani oo bil walba oo rabadaana gaarsiye dadkiisa baahan ee tabaleysan ee ku kala nool daafaha ee Soomaaliland oo dhan ee waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa gudoomiyaha ee xisbiga wadani oo sameeyay waaxda samafalka waxay u adeegtaa oo ay taakuleysa ama ay aad ugu arxanta dadka tabaleysan ee ku tabaleysan ee Soomaaliland ee ama abaaraha ku dhacaan ama dhibaato kale ha heshee inuu u arxamo oo ay dadkaas gaarsiiyaan wixii ay u kari karaan kala gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka ee gobolka Togdheer mudane Hussein Kaayn Xayd iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga wadani laakiin Xaashi Karin la ayay igun halkaas ka hadlay iyagoona tilmaamay muhiimada deeqdani ee anagoo ah group ka tirsan xisbiga wadani heer qaran iyo heer gobol iyo xubnaha falka xisbiga u qaabilsan waxaan ku suganayaa inay ee magaalada cusub ee lagu magangelowlay ee ku taala boodle iyo magaalada harada go'tixil dhexdooda magaalada ka sameysan oo ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin dad ay xooli ka dhamaadeen oo aad u tiro badan maanta ka horowna cid soo gaadhay anaga ka hor anaga xisbiga wadani ah ka horna cid soo gaadhay oo wax deeq ah u soo deeqday aanay jirin dadka waxa ka muuqata tabaalaha u badan ma ka muuqata meeshu dad aad u badan ayaa degan ilaa imkana dad ay ka baxeen ee deegaanka aad bay ugu soo qulqulayaan baahiyo fara badan ayaa yaala maanta waxaan barnaamijkan la afur wadani aanu ugu talagalay halkan inaanu siino 70 qoys ee raashinkood alaabtaas oo isugu jirta saliid timir bariis sonkor marka waxaan leeyahay cid Allaah cidii u soo faraysa ugu tareysa khaasatan xisbiga wadani in ay la soo gaaraan magaalada biyo heeraha samafalka iyo dawladdana wax sanan ayaga sidaas laakiin dadka loo soo gaaray halka degani waa dad tabcaana waa dad aad xaaladoodu u liidato waa dadkii markii horan xoolo dhaqatada ahaa markii dambana abaarihii xoolaha uu ka dhameeyay waa dadka xoolo dhaqatada waxay ku noolaayeen waa xoolo xoolaha ay ku noolaayeen ay quudanayeen uu ka dhamaaday waxa laa waxay hayaan ma jirto dad tabcaana meesha jooga waxaan bixinaa sanad walba ama xisbiga caado ah laafur wadani wax la yiraahdo laafur wadani wax cid gaar ah la siiyo maaha wax cid gaar ah lagu bartilmaamsado maaha waxa la geeyaa sanad walba halka jilicsan iyo halka dadka masaakiinta ay ku neel yihiin iyadoo loo kala aabay yeelin oo dadka laafur wadani wuxuu ka shaqeeyaa waa tubracaadka dadka masaakiinta ah leelana waxa leeyahay jasaakumullahu jazaa ilaahay ka jasaa siiyo dadka kale soo bixiyay waxa leeyahay dadkiina oo baahan ayad u kacdeen xukuumadda hay'adaha cid kasta oo maxay ka qayb qaadanaysa ama muxsiniinta kale ee walaaladeena waxa leeyahay dadkaasi way baahan yihiin halkan oo kaliya maaha meel walba dad barakacayaal oo xoolo ka dhamaadeen baa jooga dadka loo gurmadaan leeyahay dadka halkan degani maanta xaalad xun baa ka muuqata caafimaad ma haystaan biyo ay cabaan ma haystaan waxay quutaan ma haystaan dad baa ku jira aan 24 saacadood ee bisha Ramadaan ee khayr kale waxay ku afuraan iyo biyo toona aan haysan waxaan leeyahay dadkeena ha loo gurmado dadka la gaarsiiyay deeqdan raashinka ayaa geestooda waxay ka mahadceliyeen deeqdan uu xisbiga mucaaradka wadani gaarsiiyay waxaanu leenahay dawlad iyo moodani iyo cidii islaamay ee qurbojoogiba inay dadkan caawiso oo wax la soo gaadho oo wax loo qabto halkana waxaan ka salaamayaa xubnaha wadani ee loo keenay deeqdan isku jirta bariis sonkor timir iyo saliid inta noo qeyla doonta iyo intan aragtay iyo inta ilxameed nagu eegtay iyo habla iyo ragba waanu u mahadnaqayna aakhire iyo iftiinkana allah ka tisaaysi gabagabadii xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane axmed cigayare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaq culus u diray guud ahaanba bulshada hay'adaha samafalka iyo xukuumadda isagoo nagu baaqay in dadkani taa kule la soo gaadho waxaan ugu baaqayaa cid kasta wax ka geysanaysa arrinka waa dad aad iyo aad u diifaysan dadka waxa loo baahan yahay in wax la toro
عيد كستا وحكي جيسن كريسو محسنين وأيامي خير كلو ترى وين وحلا لسه قارو وأنا يفينا هنا كم رضا وادني ويجار يعني لو كستا هي مال كستا بس يعني نجوب يا من عدة مسؤولية أرن كهال هاي هاي وأركتو مركا وين أركا وحلا لسه قبتا تدكي سو جيستي هاي الليلة مس قلهم بأيقوه الرئيس صور رئيسي تدكي كله وحتر كاسو جيستي بهذه أذبان وما هتتين بالين هاي جزاكم الله خير بالين هاي وحنا أقسم باقبتين أنا قلنا تدكي واتر هذا كوا قولي تجارسية أيانو الجارسيني وخالد بكيله فقنا رجحرتها ستار تي في برعه.